faahfaahinta dheerada ayaa ka soo baxay dagaal u dhaxeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidan oo ku yaalla deegaanka Buusaar xali saqday dhexe halkaas oo ay saldhig ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xoogaga Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugnaa deegaankaas ayaa wararku sheegayaan inay isku adeegsadeen hubabka noocyadiisa kala duwan walow aan la ogeyn qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi maadaama xilliga ay dagaalamayeen ay ahayd xilli habeen ah oo aanan la ogaakarin qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi labada dhinac dhexmarayay. Dadka deegaanka ayaa cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii hubabka culculus ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Ma jiro huwar ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka xalay ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro huwar ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ay ciidamada dowladda saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Buusaar ay ku qaadeen iyo qasaaraha ay soo gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdirasaaq Al-Cadaala, Sab TV, Kismaayo.